محمد عثمان oo kamid qurbajoogta ku raagtay qurbaha isla markaasina dhawaan wadanka yimi ayaa ka sheekeyay xaaladaha uu kala kulmay dalka magaalada Djibouti iyo magaalada Hargeysa maxamed cismaan waxa uu kamid yahay qurbajoogta dhifka ee ka soo jeeda dalka Djibouti iyo waliba Soomaaliland maxamed waxaan uu kamid yahay dadka indheendheeya xaaladda bulshada waxaan uu qurbajoogta dhigiisa ugu baaqanay maal gashadaan dalkooda oo uu arko inay horumar ballaaran gaadhay waxaan u yiri dalka Djibouti hadaan tagay xaqiin hadaan tagay waa labada dal kan waa maal gasho karaya oo waan ku tala jiraa say mashruucyada soo socda ma arkayaa bisha macallina oo maadaba ka reeb ya marka waxa weeyaan insha Allah hadduu Ilaahay raaxo qurbi baan ku sii socdaa ya marka waxaan ku tala jiraynaa soo maal gashada xagan Hargeysa iyo dalkayga kale ee Djibouti ba intaba waxaan leeyahay qoladii habsantaan la hadlayaa ee ka maqnayd ee degdegay jirtay war wadankii waa lagu kala tagay qaybtiina qabsadan leh wadanka soo camira soo camiran lahay talabaan horta waxaan balayayaa madaxweynaheena Soomaaliland Muuse Biixi aad iyo aad iyo muradiisa iyo aad iyo aad u hambalyaya Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi magaalada Hargeysa.